selam ya zaman. Onlar istersizliğinde abanayı yukur girdi içeri yukur çoğuna selam kendi bu hayanda ilahi vali yedi abaşada nava hamna ve hanka abanayını inan hu gudduno varfa dokumenti inan hu gudduno on kula harirna madaxa dolada inan kula harirna dokumenti an uddarna abaşada hinda arin usub maahan wa arin in badan soo socotay dhulka arintiisu waxay taalaa maxkamadda sare ee dalka jawaaba laga sugaa maxkamadaha kalena waa maray intaasoo sanada dad lagu dhibaateynayay intaasoo kale dad lagu dilay dad badan ku dhintay dadaa u dhaawaca intay dhimatay allah u naxariisto inta noolna allaha caafiyo waxaan leenahay wax dad lagu dilay meel u gaari maayo ilaahay iimaanka ummadda ha geliyo annagu waxaan rabnaa cabashada aan qorayno waxaan u diraynaa dowladdan u diraynaa in badanna waa u diraynaa marka wixii mataqaanaa inaan ka hadlay waxaa ka hadlay dadka xubnaha oo soo dhibaatay ka hadlay waxaan leenahay dowladdu waa dowlad masaakiinta inay kabto loo baahan yahay awalna ballan qaaday haddii ay noqoto nin qada haysta qadaha loogu cashaha loogu daro dhibay leedahay dad masaakiin oo carraqoday in carradu lagu duugo ee le biisha laga dhisaa arrin aada u dhibaato badan marka ummadda ilaahay iimaanka ha geliyo waxaan leenahay anagu anuqad waxba ma faagfaagayo waxa aan qabno waxaan ku diraynaa dowladda qoraal ugu diraynaa waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah.